muxuu ahaa soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana moodaa in sidii hore ay ka duwan tahay isla markaana mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ay dareensan yihiin awoodda iyo saamiga ay soomaalida waddankan ku leedahay. kulanti wacan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada telefishinka MMTV. waxa aynu warbixin idinka siin doonaa daawadayaal doorashada ku soo foolle dalka Kenya ee loo dareeri doono 9 bishan oo ku beegan 2 maalmood kadib. Haddaba waxa wareysigan igu wehelin doonaa oo aan wax ka weydiin doonaa wariyaha telefishinka MMTV ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Cabdullaahi Jaamac, kaasi oo si dhow ula socday muddooyinkii ugu dambeeyey doorashada looga dareeri doono dalkaasi. Cabdullaahi, ugu horeyn waan kusoo dhaweynayaa. Walaal Cabdisalaan, aad baad u mahadsan tahay. Sida aynu filayno ama la wada sugayo, haddii Ilaahay qadaro 9 bishan, waxaa la filayaa in doorashada Kenya ay dhacdo isla markaana loo dareero subaxa ay ku beegan tahay 9 bisha oo laga xigta muddo 2 cashaa. Waxaa doorashada Kenya kursiga ugu sareeya ku loolamayo mas-uuliyiin 4 qof ka kooban, taasoona ah markii ugu horreysay 1999 tiradii ugu yarayd ee isu soo taagta markaasi. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin iyagu isu soo taagay balse aysan ansixinin guddiga doorashooyinka dalkani Kenya. Mas-uuliyiinta ugu cadcad oo ah Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, isla markaana lagu xasuustay in muddo 4 jeer uu u tartamay jagada madaxweynenimo dalka isla markaana uu ku guuldareystay, ayaa sidoo kale waxa uu loolan xoogan kala kulmayaa madaxweyne ku-xigeenka dalkan William Ruto, oo isagana markii ugu horreysay u tartamaya jagada madaxweynenimo. Cabdullaahi, iminka markaynu eegayno musharaxiinta aan iyagu la ansixin ee hadda aad ii sheegaysay, iyaga laftarkooda muxuu noqonayaa marka jawigooda iyo weliba sida oo kale doorashada ay uga qayb geli karayaan? Gebi ahaanba waa laga reebay tartanka guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya ee IEBC. Shuruudo waxaa jira lagu xiray musharaxiinta, kuwaas oo ay ka mid yihiin in qofka uu keensado markuu madaxweyne u tartamayo ku-xigeenkiisa, sidoo kale inuu keeno 2,000 oo codbixiyaal oo saxiixooda uu wato islamarkaana uu ku helay codka kalsoonida, iyo shuruudo kale. Kuwa iyo kuwa lamid ah oo aanan buuxin ayaa jira mas-uuliyiintii ka haray, waxayna guddiga sheegeen qaarkood dadkii aanan wadan musharaxiinta ama madaxweyne ku-xigoonadooda inay ahaayeen dad si shaqsi ah kambeynkooda u wato oo aanan ahayn xisbi markaasi la diiwaan gelin kara ama mudan in uu tartamo. Doorashadan maxay kaga duwan tahay jawi ahaan, olala ahaan, doorashooyinkii hore ee kasoo dhici jiray dalkaasi Kenya? Runtii Absalaan, oo doorashadan aad bay xasaasi u tahay, waxayna uga duwan tahay doorashooyinkii hore. Mas-uuliyiinta tartamaya, weliba 2 mas-uul ee Raila iyo Ruto oo ugu cadcad oo la saadaalinayay midkood inuu ku guuleysan doono, waxa xiisaha yeelayana waxay tahay in madaxweynaha dalkan ee taladu hadda kasii dhamaanayso uu si cad u taageerayo ama garab istaag u muujiyey hogaamiyaha ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan Kenya, oo muddo 4 jeer ku fashilmay in uu ku guuleysto jagada ugu sareysa ee dalka. Sidoo kale waxa isagana kambeynkiisa uu si habsami leh u socdaa, islamarkaana loolan xoogan wada madaxweyne ku-xigeenka oo isagana ahaa 10 sano ee lasoo dhaafay dalkani ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka. Markii aynu eegno loolankaas siyaasadeed ee labadaas mas-uuliyiin shacbiyadda badan wata ku loolamayaan kursiga, waxaa la isdhihi karaa aad bay uga duwan yihiin kuwii hore. Door intee le'eg ayay ku leeyihiin bulshada Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi? Absalaan, sida aynu wada ognahay, Soomaalida waddankan waxay degan tahay gobolka North Eastern ama gobolka ugu weyn dalkan Kenya ee North Eastern. Si guudna doorashada markii laga hadlayo waxay ku leeyihiin saameyn buuxda. Waxaa la arkayay mas-uuliyiinta ugu horreeya Raila iyo Ruto oo booqanaya gobollada barnaamijkooda siyaasadeed u soo bandhigaya, muxuu ahaa Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaana moodaa in sidii hore ay ka duwan tahay isla markaana mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee u tartamaya xilka madaxweynenimo ay dareensan yihiin awoodda iyo saamiga ay Soomaalida waddankan ku leedahay. Markaa si weyn ayaa la filayaa in ay uga qayb qaadan doonaan. Weliba waxaa la rajeynayaa in sanadkii hore intii ka qayb qaadatay in ka badan ay sanadkan codbixintu ka qayb qaadan doonto. Waayahay Cabdullaahi, mar kale haddii aynu ku noqono dhanka Soomaalida,
Raila oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in Kenya aanay ahayn sida Soomaaliya iyo Uganda oo kale bal khudbadaasi u jeediyay dadka Soomaalida ah sidee ayay uga falceliyeen. Soomaalidu siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen runtii. Wax hadda aad u weyn oo kambeynka musharax madaxweyne saameyn xooggan ku yeelanaya oo ilaa iyo hadda falcelin weyna ma jiraan, laakiin dad siyaabo gaargaara uga hadlay hadday ahaan lahayd baraha ay bulshada ku leeyihiin iyo waxyaabo lamida waa jiraan. Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku dhaqan wax ilaa iyo hadda si weyn uga hor yimid ama arrintaasi cambaareeyay ma jiraan. waayahay cabdilaahi daawadayaal, intaas waxaynu ku soo afmeeri doonaa falanqayntii aynu ku eegaynay doorashada Kenya ku soo foodleh ee dhici doonta 2 maalmood kadib. Taasi oo wariyaha telefishinka MMTV cabdilaahi jaamac oo si dhow ula socday doorashadaas iyo weliba sida oo kale ololaheeda aanu ka wareysanay isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. cabdilaahi aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal, waxaad si toosa ula socon doontaan oo aanu idinla socodsiin doonaa hadba xaaladaha ugu dambeeya ee doorashadaasi iyo weliba sida oo kale waxa la filan karo tan iyo kulanti dambe. nabadgelyo.